أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أشرف الخلق أجمعين. أما بعد، إخواني، waxaan jeclaystay maanta xadiiskii nabiga calayhi salaatu wassalaam uu dhahayay xajatul wadaa, xajka ugu dambeeyey. wuxuu yidhi nabiga ayaa wuxuu yidhi xajka ugu dambeeyey oo dhimashadiisa markay soo dhowaatay, falyuballiqu shaahid minkum alghaa'ib. qofkiinaan maanta halkan joogo ha gaarsiiya qofka maqan, balliquu cannii walow biaaya. iga gaarsiiya ummadeyda caalamka koonkeeda ku nool ee hal aayad ba allah ka dhige. marka soodaad waxaan jeclaystay waxyaabaha yaryar oo anigii oo fikrad aan u hayo inaan u bandhigo walaalahayga muslimiinta ah oo joogo daafaha caalamka iyo asxaabteyda iyo waalidiinteyda iyo walaalaha aan jeclahay oo Soomaaliyeed. marka ugu horeeya waxaan leeyahay dadka i daawanayo, innii uxibbukum fillaah. waxaan idin jeclahay ilaahay dartiisa. waxaa igu kalifay inaan fikradeyda aan idin siiyo ilaahay dartiisa ayaa igu kalifay. nabigana calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi, laa yu'minu axadukum, axadkiina ma rumaynin ilaa nafsadiisa wuxuu jecel yahay walaalkiis la jeclaado. sidaas darteed maanta waxaan rabay inaan ka hadlo mowduuc oo aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan in si fiican loo dhagaysto. haddaba walaalayaal, maxay tahay mowduucaas? maxay noqon kartaa? qof walba waa isweydiinayaa. mowduuca badan ayaa laga hadlay, culimmada ka hadleen. mowduucyo badan ayaa mar walba la dhagaystaa, laakiin mowduucan waa kasii duwan yahay mowduuc kale. maxaa yeelay mowduuc u baahan waaye fikrad badan in laga qaato, culimmada badnaana inay ka hadlaan. marka aniga kolley culimo ma ihi, qof arday baan ahay oo dadaalaya oo fikradiisa dhiibanayo sida dadka kale walaalahayga fikradooda u dhiibtaan. marka sidaas darteed mowduucan waxay ku saabsan tahay attacaamul maca al atfaal. sidee caruurtaada ula dhaqmaysaa? sidee caruurteena ula dhaqmaynaa? sidee caruurta kale ula dhaqannaa? marka maanta mowduucan waxaa igu kalifay markaan fiiriyey oo ma aragtay dadyahooga walaalahayga Soomaaliyeed dhibaatada ay haysato badanaa, weliba khaasatan dadka qurba joogta ah, waxaa dhib weyn ay ku qabaan ayaga iyo caruurtooda. waxaa weeye mar walba caruurtii iyo ayaga ayaa isku dhegan oo isfahan dara ka dhexeeyo. qaarkood waxaad arkaysaa caruurtiioo luqad kale ku hadlayaan, aabihii iyo hooyooyinkiina luqadooda oo hooyo ay ku hadlayaan, oo dhexdooda marmar qaarkii ka dhaca isfahan daro oo ka dhaca. ciyaalkii waalidkii uma sheegi karo wuxuu sheegi rabay ama hadafkii uu gaarsiin rabay. ciyaalkane ayagana waalidkooda uma sheegi karaan, luqadooda ay yaqaan wax uguma sheegi karaan. wallaahi dhibaatooyin aad iyo aad u daran ayay tahay. marka ugu horeeyo, markaan baaritaan aan sameeyey oo si fiican aan u baariyay qowmiyadaha adduunka ka jira oo dalalka Yurubta iyo Maraykanka iyo meel walba jooga, waxay aad iyo aad aan ugu ammaanaa 2 dal ama 3 dal aan dhaho oo macnaha caruurtooda xataa tarbiyadooda leh oo aan isbedelaynin marna. waxaa ka mid ah dalalkaas China oo kale bulshadooda, iyo Hindida oo kale, Bakistaanka, dhammaan waxay ku fiican yihiin. ayagii wadankii jooga luqadooda marna kuma cayaaran, marna ma iloobaan. cayaalka yaryar waxay kula hadlayaan luqadooda Chinese-ka ama Hindida. laakiinse ama ciyaalkeena haddaanu nahay dad Soomaaliyeed, walaalayaal, waan garan waaye waxaa u sabab ah. maxaa yeelay waxaan dhihi karaa waxaa u sabab ah ayaan dhihi karaa tacaamulka ciyaalka oo waalidiinta la leh. waalidiinta hadday wadaninimo ku jirto ama waalidiinta hadday ihtimaam siinayaan
caruurtooda inaa berito ay noqdaan khaadatlmustaqbal, jiilulmustaqbal, jiilka mustaqbalka, fiyuujarka dadka ay soo saari lahaayeen hadday noqon lahaayeen, ama warshad oo wax samayso fiican. waalidiinta waxay ku dadaali lahaayeen luqadooda hooyo marka ay baraan caruurtooda markay guriga joogaan. maxaa yeelay ciyaalkan oo hadda aan sheegayay oo waddamadaas ku dhashtay, ee ciyaalkaasayto waxay ku dhashteen 9 bilood. adigana ogow ciyaalkaaga waxay ku dhashteen 9 bilood. wax ay kala dheeryihiin ma jiro. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu simay, wuu isla ekaysiiyey. sidii oo dadyahoogeena loo abuuray ayaa ciyaalka kalena loo abuuray ilaahay subxaanahu wa tacaala. maxaa yeelay allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa sha'a rakabak. allihii ku abuuray oo ku cadaalad sameeyey oo ku simay oo suurad ilaahay doono kugu sameeyey, allahaasaa mahadsan. marka walaalayaal, laakiin waxaa naga maqan tarbiyada. nabigeena calayhi salaatu wassalaam aad iyo aad ayuu ugu dardaartamay arrimaha ciyaalka. wuxuuna baray tarbiya caama shaamila, tarbiyo oo completely oo dhammaystiran oo wax walba ku jira ayuuna baray. laakiinse waxay u baahan tahay waalidiinta naftirkooda inay gartaan tarbiyadaasayto, inay masjidyada imaadaan, inay culummada la fariistaan, inay gogolgareeyaan waxyaabaha ciyaalkooda wanaajinayo. maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi ciyaalkiina 7 jir hadday noqdaan bara salaada. callimuu awlaadakum ل7 wadribuuhum ل10. caruurtiina 7 jir markay yihiin salaada bara. 10 hadday gaaraane ku garaaca. macnaha garaacidda lagama wado in ul lagu garaaco oo lagama wado. nabiga calayhi salaatu wassalaam waa nabi naxariis badnaa. nabigeena calayhi salaatu wassalaam wax walbo waa dhammaystiray. marka waxaa laga wadaa xoogaa yar canaan tusi, xoogaa yar bar, xoogaa yar indhaha u kullee ayaa laga wadaa. marka sidaas darteed maanta mawduucayga anigoo ku dheeraanaynin, waxaan jeclahay farqiga u dhaxeeya ciyaalka oo waalidiintooda ayagoo yar basically oo tarbiyadda wanaagsan baray iyo ciyaalka aan tarbiyadda wanaagsan lagu tarbiyeynin. maxaa farqi u dhaxeeyaa? waan garan karnaa dhammaantiina. qof walbo caqli leh, waalid walbo oo cuqalaa ah way garan karaan. marka insha allah mawduuciina waxaan ku bilaabayaa nasaa'ix ayaan ku bilaabayaa. nasaa'ixdaasayto waa very very important. haddii ciyaalkaagana aasaaskooda hadday ficnaato, ogow waxay kuu noqonayaan ciyaal wanaagsan oo ay kuu daceyn doonaan maalintaad dhimatid. ogow jannadana ayagaa ilaahay kugu bari doono. wanaagoodana way soconaysaa ilaa qiyaamu saaca waxay wanaag sameeyaan. waxaasaytana waxaa u sabab ahaa adiga ayaa u sabab ahaa. haddaba ciyaalkaaga waa kansigaaga weeye, waa maalkaaga, waa dahabkaaga, waa daymankaaga, waa luulkaaga, waa jawharadaada. ciyaalkaaga haddaad oo safe garaysid oo shaqo gelisid oo adiga waqtigaaga siisid, waad ku istafiidaysaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wamaa ana bidallaamin lilcabiid. ilaahay wax ma dulmiyo, kuma dulminaayo. ciyaalkaaga kaa xumaan maayaan, laakiinse tarbiyatulxasana waa inaa bartaa. maxaa ka mid ah tarbiyooyinka? waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeeyo ciyaalka weyga ugu horeeyo aad ku bilaabaysid goormee waaya da-da, maxaana ugu bilaabaysaa? walaalayaal, waxaa loo baahan yahay alxirsu calaa xusuuli الtifli calaa waqtin mumtic. canugaaga waa inuu helaa ama aada la heshaa waqti oo ku filan oo aad isla fariisatiin, aada isla sheekaysatiin marka ugu horeeyo. walaalayaal, bal aan isweydiino, ilmaha mala fariisanaa, mala sheekaysanaa, saaxiib ma ka dhiganaa, ma ka khusulsiinaa, waxuu jecel yahay ma ka dhegaysanaa? marka ugu horeeyo waalid walbo hadduu canugiisa uu dhegaysto, wax walba ha u sheego oo ka dhegaysto. ciyaalka markay yaryar yihiin aad bay u jecel yihiin
qofka u dhagnuglaada oo dhagaha siiya oo si fiican u dhagaysta u maqla ciyaalkaaga marka ugu horeeya haddaad doontid inay ku jeclaadaan si fiican u dhagayso markay sheekaysanayaan adigana u sheekay time c sida adiga oo waxyaabaha kale BBC-da ama waxyaabaha maalayacniga ama baararka sida loo fariisto ama waxyaabahaas wakhtiga aad u gelisid ciyaalkaaga wakhtiga u geliyay maxaa yeelay waa ra'smaalkaaga ciyaalkaaga marka waxaa loo baahan yahay inaad bartid ciyaalkaaga asluubta loo doodo oo isku dhaafsatiin fikradaha iyo ra'yada kala duwan waxay tusaysaa taas ciyaalkaaga inay ka dhigto dad rijaal ah inay ka dhigto oo hadalkooda dhismaayo oo baranayo fanal khitaab sida loo hadlo waxaadna mar walba gelisaa ciyaalkaaga ahmiyad dareensiya adiga inaa ciyaalkaaga aad ahmiyad siinayso oo priority siinaysid oo adiga aada jeceshahay dareensiya waalidiinta maanta waxaa ka maqan xiriirka ka dhaxeeyo ayaga iyo ciyaalkood marka ciyaalka waa very important inaad ma aragtay aad tusinin khaswa inaadan tusinin khaswa waa maxay inaadan tusinin inaa adiga qalbi adkaana inaad tusinin inaa ciyaalkaaga hadallada macmacaan aad ugu yeertid magacyada ugu quruxda badan oo hadallada fiican aad dhahdid inaad dhahdid macaanow xabiibi inaad dhahdid ayaa loo baahan yahay kelimadahaasayto inaad dhahdid wakhti walba markuu ku wacayo kuu yeerayo aabba ku dhahayo ama hooyo aad ugu dartid hooyo macaan inaad dhahdid aabba macaan inaad dhahdid inaad tustid inaad daninaysid marka ugu horeeyo waxyaabaha ugu fiican ciyaalkaaga oo soo jiidashada qalbigaaga iyo qalbigooda iskugu xirmaayo waxaa ka mid ah markaad guriga imaadid waa inaad ka faraxsiisaa walow hal nacnac ama hal shukulaati inaad u soo qaadid oo aad siisid aad bartid teeda kale ciyaalkaaga haddaa rabtid inay ku wanaagsanaadaan ha garaacin marna ha garaacin hana ku qaylinin ciyaalka sida dadka weyn oo kale ayaa loola dhaqmaa maxaa yeelay waxay u baahan tahay ciyaalkaaga la dhaqankooda markaa qalad ku aragtid inaad time fiican aad u heshid oo aad wacdid oo nin weyn oo kale aad ula sheekaystid oo aad dhahdid wiilkeygiiyow haddaay waxaad samaysid maxay ahayd siday kula ahayd aniga sidaas ma ahayd sidaana ayaa ila habooneed maxaa yeelay waxaad tustaa wax cad inaad tustid oo proof ah nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi sidaan iyo sidaan hala sameeyo marka annaga waxaan nahay ummad muslim ah waxaan ku dayanaynaa nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu sameynayay inaan sameyno maxaa yeelay haddaan waxaas sameyno maxaan helaynaa wiilkeygii waxaan helaynaa jannadana adduunka waa ka ballaaran tahay wayna ka wanaagsan tahay inaad saas wax ugu sheegtid ama hadalooyin gaagaabanoo haddaad saas sameyno sidaas ayaa hagaagayo markaad negativeka aad ka bedelaysid positive u bedelaysid waa positive kale oo kasii wanaagsan aad u sheegtid markaas kadib inaad dhahdid wiilkeygiiyow qof weyn baad noqonaysaa ma rabay mar walba inaan wax kuu sheego hadda kadib waxaan ka bedel haddaad ka bedeshid anigu waan ku jeclaanayaa jeceyl badan baan ku jeclaanayaa hadiyadooyin baan ku keenayaa inaad dhahdid waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga oo caruurta weynaysa oo balaarisa waxaa ka mid ah waxyaabaha oo aad iyo aadka u muhiim ah ilmahaaga markaa adiga la kulantid ayagoo mushkilad sameeyay guriga dhexdiis inaadan ku qayli keenin oo ka caroonin oo xanaaq aad u bandhigin inaad tustid waxaan inay dhaceen oo hadda kadib aysan dhacaynin waa inaa bartaa ka soo qaad bakeeri ayaa dhulka ku dhacay wiilkii jebiyey waxaa loo baahan yahay bakeerigaasayto isla markii adiga inaad u carartid
oo dhahayd wiilkaygii oo istaag yuusan bakeeriga dhibaato ku geysanin oo ku xaganin oo ku durin dhibaato yuusan ku garan anaa aruurinayo marka wiilkii naxdingii way ka baxaysaa wuxuu arkaa naxariistaasayto ayaa markaasay soo jiidanayo markaas kadib waa leedahay wiilkaygii hadda kadib bakeeriga markaa qabanaysid sidaan u qabo sidaan way ku jabayaan wax walba waxaa loo baahan yahay hadal jilicsan bal fiiri qur'aanka fiiri dadyahowga caalamka dhan wax walba marka uula hadlaayay hadal jilicsan buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa lagu yidhi fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik ilaahay naxariistiisa darteeda ayaa dadka ugu jilacday haddaad ahaan lahayd qof ad adag oo qalbigiisa aad iyo aad u ad adag dadka agagaarkaaga way ka carari lahaayeen qofkuu imaan lahay oo qofku dhagaysan lahay ma jiro haddaba ciyaalkaaga sidaas bar teeda kale waxyaabaha ugu muhiimsan oo ciyaalkaaga oo ay u baahan tahay inaad fursad ula heshid waxaa ka mid ah inaad dareensiisid ciyaalkaaga inaad ixtiraamtid adiga si asaga ku ixtiraamo tusi ixtiraam weynaan teeda kale wejigaaga u furfur tabassum ismail wejigaaga markaa u furfurtid oo aad dareensiisid inaa wejigaaga furfuran yahay isagana wejigiisa uu furmanaya qalbigiisa ayaa furmaya ha ciqaabin ciqaab dhan iska jooji ha ku guulguulin ciqaabta qol baan kuga xirayaa haddaad saas samaysid meel mugdi baan ku gelinayaa waan ku garaacayaa waxaas dhan islaamka ma qabo haddaba diinteena waa diin naxariis badan ciyaalkane waa majin yar waxaad ku seefgaraysid ayuu duubayaa marka sidaas darteed waxaa kalaa loo baahan yahay ciyaalkaaga inaad la wadaagtid farxaddiisa inaad la wadaagtid waalidiinta qaarkood waxay ku mashquulsan yihiin banaankay ku mashquulsan yihiin ama meelahaas inay fadhiistaan ciyaalkood waxaa laga yaabaa maanta dhan guriga inay joogeen ama iskool ay ka imaadeen ayagoo maskaxdooda oo complete buuxda oo full ah ayaa macnaa laga yaabaa guriguu imaanaa wuu fadhiisanaa waxaa iga yaab badan waxaan arkay anigoo isticmaalaya waxyaabaha aan aad iyo aad research aan ugu sameeyey waxaad arkaysaa waalidiino badan ee ciyaalkood aanba isla hadlinba ciyaalkii ayaad arkaysaa iskool buu ku imaanayaa qolkiis ayuu gelayaa wuxuu shidanayaa internetka wuxuu baxsanayaa gamekaas ayuu ku dhex jiraa 24 saac siduu gamekii ugu dhex jiray cuntadiis ayaa meesha looga keenaa wixii dhan meesha looga keenaa ugu dambeyn at last waxaa arkaysaa canugii oo sida computerka oo kale usu soconaya hal su-aal baad weydiinaysaa ama waxaad ku leedahay wiilkeygiiyo bakeerigaas qabo isla markii wuu fikirayaa hadalkii weli ma gaarin waxaa laga yaabaa 5 daqiiq kadib ama 2 daqiiq kadib maskaxdiisina ku wareegato sababta ku kaliftay waa maxay ciyaalkii inay qolka galaan oo waxaas ku mashquulaan waxaa ku kaliftay waxay arkeen cidle wax daneynayo ma jiro subaxdii ayuu iskoolka aaday wuxuu ka yimid maybe 3 p.m. ayuu ka yimid marka waqtigaas markuu yimaaday asagoo daalan wuxuu sugayay guriga asagoo farxad oo hag la siiyo oo la dareensiiyo naxariis wiilkeygii haddaad timid boorsadaada keen meeshaas geli dharkaaga siib kaale inta noo imaamo maanta waa sheekaysanaynaaya marka taas waxay abuureysaa kalsooni iyo farxad badan teeda kale waxaa ka mid ah ciyaalkaaga waa inay dhacaan good communicationku waa very important maxaa yeelay maanta haddaad luqadaada soomaaliga ee wiidkaaga haddaadan ku barbaarinin waxaas iskoolka aadayaa subaxdii wuxuu ka imaanayaa maybe 3 ama 4 galabtii intaas saacadood ayaa wuxuu ku dhex jiray bulsho ayuu ku dhex jiray waxa bulshadaas ku dhex jiraan ayuu baranayaa adigii time ma siinin luqadaada siduu uga hadli karaa marka weliba waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood ciyaalkooda inay ku luqad bartaan walaalayaal mawduucan
halkan ayaan ugu keenayaa, meesha ayaan kasii wadayaa, ma rabi inaan dheereeyo, waa mawduuc aad iyo aad u dheer. maanta waxaan ka hadalnay ciyaalka sida loogu faraxsiiyo, sida aan loo garaacin, sida si jilicsan wax loogu sheegay dulqaad, iyo in la dareensiiyo ixtiraam, in la ixtiraama, in la ciqaabin marna. intaasayto insha allah ayaa barnaamijkeena maanta ku ekaanaya. insha allah maalmaha dambe soo socdo meesha ayaan kasii wadaynaa. waa barnaamij aad iyo aad u weyn. waalidiinta waxaan idinka codsanayaa qof walba mawduucan dhagaysta ha gudbiyo insha allah. khayr allah idin siiyo. waa barnaamij very very important ah. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.